munaasabadan ay dawladda hoose ay ku wareejinaysay agabyo loogu talagalay dugsiyada ay gacanta ku hayso dawladda hoose ee mashruuca horumarinta dawladda hoose ayaa ka qabsoontay xarunta dawladda hoose ee Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadir Yuusuf Cali, agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda ee caasimada Hargeysa, waxaana uu ka warramay waxtarka uu u yeelan doono dugsiyada ay gacanta ku hayso dawladda hoose. Runtii maanta oo ay dabayaaqadii sanadka 2019 aan maanta ku jirro, waxaa farxad weyn noo ah in gabagabadii sanadka si rasmi ah xarunta dawladda hoose lagu diyaariyey qalabkii nadaafadda ee iskuulada primary schoolska ay dawladda hoose la wareegtay. Iskuuladaasoo tiradoodu dhan tahay 54 iskuul, halkan waxaa ku sugan qalabkii nadaafadda. Hadday tahay foostooyinkii oo iskuul waliba yeelan doono laba xabo, kuwa waaweyn iskuulada yaryar ee Koreesh magaaladuna xabad xabad yeelan doonaan. Sidoo kale qalabkii nadaafadda oo dhammaystiran, hadday tahay sidaad aragtay iskoobayaashii, qalabkii masaxaadda, baaldiidii iyo wixii lamid ah, kuwaasoo tiradoodu iyaduna dhan tahay 550 item ayaa halkan ku sugan. Sidoo kale waxaa iyadana diyaarsan oo aan qaybinaynaa haddii ilaahay idhaahdo 430 kuraasta iskuulada ah ee nooca deskiga ah ee isku dhegsan. Waxaa iyaduna guul ah iyadoo nidaamkan maamuldaadejinta dawladda hoose caasimadu ay haysay 3 bilood ee u dambeysay. Guulaha aan gaadhnay markii waxaan sameynay dawlad hoosaan assessment in lasoo koobo baahiyaha iskuulada aan la wareegnay. Baahidaa waa lasoo dhammaystiray. Waxa farxad ah iyaduna in markiiba siday u kala daraayeen iskuuladii ugu horreeyey dib u dhis lagu bilaabay. Waxaa imika durbala dhadayac tiray oo diiriryo wax loo sameeyey 2 iskuul oo ah Sheekh Cumar iyo Sheekh Nuur. Waxaa imika dhismahoogu socdaa 3 iskuul oo ka mid yahay iskuulka Laanta Hawada, iskuulka Garyare iyo Gacmo Dheere, 5 iskuul oo iyaguna gacanta lagu hayo. Waa guul weeye, waa farxad. Waxqabadka iyo macnihii sanadka soo socda oo ay dawladda hoose kolley priority ay u yihiin waxbarashada iyo caafimaadkuba, wax badan baa la qaban doonaa. Maayir xigeenka caasimada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne waxa uu ka warramay dugsiyadii dhowaan lagu soo wareejiyey dawladda hoose iyo mashaariicda horumarineed ee ay ka wadaan, waxaana uu tilmaamay in dawladda hoose ay mar walba ay garab taagan tahay dugsiyada ay gacanta ku hayso dawladda hoose horumarintooda iyo ilaalinta dugsiyadaasi. Muddo 2 bilood ka hor waxaana lagu soo wareejiyey qaybta waxbarashada ee maamuldaadejinta ee Birmingham. Maanta se waxaanu kusii wareejinaynaa sanadka cusub kusagootiyeena in aanu 54 iskuul eena lagu wareejiyey aanu markii u horreysay aanu soo jeegaraynay mid kasta waxay u baahan yihiin kuway ka noqotay horta balin qalabkii dawladda hoose ay ku wareejiso qalabkii nadaafadda lagu nadiifinayay item kasta yihiin 500 iyo intaas oo item weeyaan kulli waxaanu ugu talagalay iskuuladaas 2-2, 3-3 iyo intay u heli karayaan iskuullo kale waxaa jira uu dhis ka socdo oonu dhis ka wadno iskuulladana dhis kugu dhammaan doonaa. Waxaa kaloo jira qalab fara badan oo qalabka wax lagu dhigtay kuraasta ah run ahaantii ee lagu fadhiisto ayaa iyaguna haddii ilaahay idhaa diyaara oo iyagana arki doontaan yacnii waxyaaba fara badanna khabiistaana soo bandhigi doonaa. Maantana intanu baan ku wareejinaynaa. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Hargeysa.